galabta waxaad la kulmaysaan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland maxaa faahfaahin naga siin kartaa kala hadlaysaan labada gudigana way socdaan waa xil dhawaan ma la oran karaa kulamadan xul loogama baahnaa ee qarashadu baad kula baxaysaan meel fiican bay marayaan guddigu wali daawad iyo hadda babalkayga waxaa taagan xil dhawaan axmed dayib ku cadeeyay oo horan xil dhawaan kugu soo dhawaynaya telefishinka CBTV waxaad ka mid ahayd guddiga loo xilsaaray iswaafajinta xeerarka doorashooyinka xaggee kulmo kala duwan ayaad yeelateen xaggee wax idin marayaan xil dhawaan meel fiican bay marayaan guddigu wali waxay ku jirtaa la tashiyadii bay ku jirtaa dadadka ay wax ku tuhmaysay ayay taladoodii ku jirtaa marka insha allahu khayr bay noqon doontaa waa sugaysaan guddiguna shaqadeedii bay wadataa meel fiican waxay marayaan insha allah waayo xil dhawaan ma la oran karaa kulamadan xul loogama baahnaa ee qarashadu baad kula baxaysaan maya wax badan baa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay khibrad baa loo baahan yahay aqoon baa loo baahan yahay dadkii ku soo shaqeeyay baa loo baahan yahay xikmadooda caqabaadka jira gaababka jira waxyaaba badan baa loo baahan yahay arrimaha ciidanka arrimo badan boo dee waxaa jira qaranimada inaad idinka laftiinu dee fahantaan baa wax badan laydinka baahan yahay arrimaha ciidanka marka laga hadlayo waxyaaba badan baa u baahan si gaara dee in looga hadlo looga doodo doodaha qaarkoodba waana shaqada golaha ay ka mid tahay golahu de kulanno warbaahinta uu furanna waa yeelan karaa xerooseedkiisa ku qoranta qaar bilaa saxaafadana waa yeelanaya marka waa lagu jira howlahoo dhan insha allah khayr bay noqonaysaa way geesta kale galabta waxaad la kulmaysaan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland maxaa faahfaahin naga siin kartaa ka wada hadlaysaan dad badan baa lala kulmaya guddiga doorashooyinka way dambaysaa dad badan oo kale hore uga soo shaqeeyay baa lala kulmaya insha allah kulamada guddigana way socdaan masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121